shirweynaha toddobaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo dooran doonaa hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland hagi doona sanadda 2022 ilaa 2023. Waxaana shirweynahaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda afooyinka, la taliya madaxweynaha Soomaaliland arrimaha doorashooyinka, saxafiyiinta ku mideysan ururkaasi, iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka jeediyey guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuuna sheegay in ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja uu taagan yahay difaaca horumarinta iyo isku haynta saxafiyiinta Soomaaliland. Waxaa la ognahay baahida sharci ee dhinaca saxaafadda ee dalka ka taagan. Runtii 6 sanaba waxaanu ka shaqaynaynay xeerkaasi. Xeerkaasi duruufo fara badan buu soo maray, waxaan qabnay, laakiin xeerka iminka gacanta lagu hayaa inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee saxaafadda Soomaaliland runtii lagu maamuli lahaa. Guddoomiyaha hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed oo horena u soo qabtay xilka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja iyo la taliya madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukis oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in saxaafaddu tiir muhiima u tahay nabadda iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliland. Waxaan marka hore idinku bishaareynayaa inay Soolja keliya ahaanayso. Ragga qabanqaabada shirka soo waday way mahadsan yihiin, shirguddoonkii hore iyo boorkii horena way mahadsan yihiin. Muddadii ay soo shaqeeyeenna shaqo way soo qabteen fara badan oo ay saxaafaddu leeday, oo aan ku hambalyeynayo waqti adag oo fara badan inay isla soo mareen, oo aan ku hambalyeynayo weliba Xuuto saacaddan u dambeysay ee uu sharaxa noqday ee uu xisbil mucaaradka galay mooyaane intii hore in guurwadanimo lagu xaman jiray, marka oo ahaa nin isku hayn jiray dowladda iyo saxaafadda madaxa banaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin iskaashiga iyo horumarinta saxaafadda Soomaaliland. Guul baan idiin rajaynayaa, waana kula dardaarmayaa qodobka, waxaana idiin rajaynayaa qodobada cusub inaad si fiican u doorataan. Xukuusa saakin mediation buu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha doorashooyinka. Marka kelmadda awooda lowdeenoo kuma idin darin arrinta uu dhexdhexaadinta u galayn guddiga qabanqaabada iyo shir guddoonka la dooran doono. Waxaan leeyahay tixgelin weyn siiya oo halaysu jooji. Soomaaliland consensus iyo wadahadal ayaa halkaa ku soo gaadhay. Organizationska dowladda ama waaxaha dowladda ayaa wada hadla oo wax isku diida oo la dhexdhexaadiya oo la tagaa. Marka inaynu baranno dhaqanka isu joojinta ee marka haddaad mid ka yara masaroon tahay inaad muruqa ku dhufato, marka isu joojiya oo haddii cidiida ka maqan tahay dee space siiya oo meel u baneeya oo taladu haydii wada ahaato oo wada jira. Laakiin haddaad qaybsantaan waxa weeye midna urur buu samaynayaa, ka kalena urur buu sii samaynayaa, ka kalena urur buu sii samaynayaa, ka kalena urur, dabeedna kulligii waxaad isugu baxaysaan. Inaydin awood iyo masalis iyo muru aydin yeelan. Laakiin waxaan leeyahay nimankiina hadda hogaaminaya dimuqraadiyadda ka faa'iidaysta.